dagaal culus oo u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka soconayaa deegaan hoostaga degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Dudumaye. dagaalkan oo mid culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu dhaxeeya laba beelood oo ka soo kala jeeda Beledweyne iyo Baydhabo, waxaana lagu soo waramayaa inuu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid maalba, iyadoo wararka hordhaca ee la helayo ay sheegayaan in meydadku ay tuban yihiin halkaasi isla markaana la maqlayo dhawaqa rasaasta culus ee labada dhinac ay isku adeegsanayaan. dagaalkan ayaa waxa uu daba socdaa dhacdo xanuun badnayd oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacday deegaanka Dudumaye ee gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan hoostaga degmada Walaweyn. dhacdadaasi oo nin da'diisa lagu qiyaasay 60 jirka oo dhimirka ka xanuunsanaya lagu jir dilay kadibna dab la qabadsiiyay. labada dhinac ayaa la soo warinayaa in wali dagaalkoodu uu soconayo isla markaana tirakoob rasmi ah laga haynin inta khasaaruhu uu leeyahay. ase ahaatee wali dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu yahay mid sii xoogeysanaya, labada dhinacna waxa ay helayaan gurmadyo kala duwan, iyada oo sidoo kalena dadka deegaanka la sheegay in lagu wargeliyay in ay ka fogaadaan aagga dagaalkan uu ka soconayo. ilaa haatan ma jirto war rasmi oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. ase ahaatee dagaalkan culus ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saacadihii ugu dambeeyay si aad ah looga murugsanaa xaaladda in aana qabiil dartiisa loo dilay nin 60 jir ah isla markaana dab la qabadsiiyay, taasi oo si aad ah ay dad badan kaga xumaadeen maadaama ay ka baxsan tahay bini'aadanimada.